انت مارك هي دلته حجيبي هو يدي تسكليجي سؤال شو أسأل مارك هي انت دلته هو يدي هل كي تسكليجي ولا هو يدي هل كي تسكليجي بلا قربة راف راضي يا طيب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وانا قد درس يوتيوب كده او نسنو درس لعبتي ما يوقع قلت درس شرعتي هل كي اسكليكي هي مراوا اسكليكي هات بقى تسوي شنو را يا بالكسو جواب تعال دقني مكيد اول ده جرينس كومنت نقص وقر بعد ما جرني واحد سو هاي تاي نور خيرت قالت هو يدي حق اسكليكي والله كل افتح واحد احنا الى هو هويه لكن waxay iskeegiin bayratay aan haga aqal gamba aniga maskaxayda waxa ku soo dhacay aqaliga yara dhaadna waxa jira aqal yar kalma soo toog gabadh waxa ma kala garan sabab hooyadeedna qof aqal leh markaa miyi aqal kalma taasi may garan weydeey inantu markay dhaalato hooyadeed halkay iska leegihiin inantu markay dhaalato hooyadeed halkay iska leegihiin deesha aan ka oo imaad garan walaa iskeleegi him balu daam karnaa ishaaqal kalma soo toa ilmuhu yar yahay oo il yar yahay iskeleegiina doona qayso ma hatta ichu ashu iskeleegi him tahay te ilmuhu il yar yahay oo yidno il weyn tahay markaas kumid ma aad sanyar ta ku yaala ilmaha oo yidna samayn maana isku min ma ma yar kalma taasina aad jado hadsan al suashu raa hawdi ganta inaan sumarkay dalato xageebi hooyada iskeleegi him xageebi hooyada iskeleegi him هويه اسكليجي تما المهم كده شان تيو بدل مالك ما يهمت غران ما مركي انتو دالاتو حقي بي هويه اسكليجي دو اسكليجي تمركي اور كيرتي اسكليجي ما يور وات تمركي اور كيرتي اسكليجي ما يور saab kigu jiru jaha bakkare risa waxkade wama sadda saab ay yaa bogma sadda jawaabta oo kuma santay sad garowayd ma santa waxa ku weydiinay su'aal su'aashina waxa ku oranaysa markay inantu dhalato halkee bay hooyada iska leegi iska leegi dubarnimada may wad garowayd tumarnimada okay ee su'aal baan ku weydiinay su'aashina waxa u dhigantay markay inantu dhalato xagee bay hooyada iska leegi iska leegi waas waasha walaa ima galaayo diinaya su'aashina waxa qoran samarkay inantu dhalato xagee bay hooyada iska leegi bismillaahir rahmaanir rahiim su'aasha hadii aan isku dayo inantu markay dhalato xagee hooyada iska leegi Soomaa hooyada waxa iska leegi nafta iska leegi okay ninkan naftu nafta ma iska leegi garan may noqlaahay garan may noq walaa garan may nahay anagu yaalade okay dad shabaab degreenisi hosto nagu soo qor fiidiyowgan daawashada aad daawatay aad iyo aad baa u maasantahay fiidiyowgan like saar comment ka soo bixi share gare aad iyo aad baa u maasantahay waa inuu fiidiyowga tabtay markiya soo baxnay soo bidan muuqatay kabagsaday wadnihii bogtoyiga gataal